بسم الله السلام عليكم سلاشان أصحابتي خليجة وحرجنا في عنتين سودو هذا تكنولوجيا دا يقدر يرضى مسلم كه ما خطر من فرصة ما أقتهي أنت لفنك قعنت هذا كجرا ويهي هوبك أود بدن أي قرنيا hubkaasi waxa uu noqon karaa salaan ama jarjaro aad ku gashid jannada oo ku gaartid guusha adduun iyo midda aakhiro ama god aad ku dhacdo ka soo baabi'inaya adduunkaaga iyo aakhiradaada dunida maanta waxay maraysaa meel tiknoolajiyadu aysan ahayn doorasho balse ay tahay qasab maanta tiknoolajiyadu waxay noqotay tiir ka mid ah tiirarka nolosha kaas oo aan la'aantiisa la noolaan karin laakiin su'aasha taagana maanta waxay tahay tiknoolajiyadu ma iyada ku wadata mise adiga ayaa wata maanta waxaan falanqeynayaa dhalinyarada muslimka ah iyo saameynta social media AI-ga iyo baraha bulshada iyo guud ahaan nolosha digitalka ah malqiyaas gabar yar oo dhalinyaraha taasoo joogta gurigeeda waxay haysatay laptop duug ah iyo internet aad u liita laakiin waxay ku fikiraysay oo ay qorsheynaysay in nolosha digitalka ah iyo fursadahan dahabiga ay ka faa'iideysato halka asxaabteeda kale ay scrolling aan dhammaan lahayn iyo sheeko maalayacni ah ay waqtigooda ku luminayeen iyadoo tiknoolajiyada waa isticmaalaysay oo ay ka faa'iideysanaysay balse asxaabteeda tiknoolajiyada ayaa isticmaalaysay iyadoo waxay go'aan ku gaartay inay barato xirfadaha Python-ka coding-ka iyo design-ka si ay ugu adeegto bulshada muslimka oo ay nafteeda wax ugu tarto qoyskeedana ay ugu kaalmayso balse sanado yar kadib iyada ayaa waxay samaysay application kaas oo ay ugu talagashay inuu caawiyo dhalinyarada application-kaas oo ka caawinaya dhalinyarada barashada diinta iyo xirfadaha sheekadani waxay ina tusinaysaa in nolosha social media ay tahay hadba sidii aad u isticmaasho fursad dahabi ah ama burbur noloshaada sheekadani ma aha dhalanteed ee balse waa suurtagalnimada markii aad ka baxdo dabaynka entertainmentiga iyo madadaalada ee aad u gudubto garoonka wax soo saarka production zone bilowgii tiknoolajiyadu waxay ka soo bilaabatay qalab fudud kaasoo fududaynaya nolosha u adeegayana aadanaha laakiin waxay isku bedeshay hab digital ah kaasoo bedelay noloshii aadanaha laakiin horumarkeeda dunida waxa uu ka dhigay hal tuulo kaasoo gees ilaa gees qofkii jooga ay wada xiriiri karaan waqti walba ay sili karaan balse waxa uu kala fogeeyay qulubtii dadkii dariska ahaa dad wada jooga balse maskax ahaan kala maqan muuqooda kaliya isku muuqda balse maankooda uu kala maqan yahay xog ay soo saartay daraasad la sameeyay 2025 ayaa waxay muujinaysaa in dhalinyarada muslimka ah ee isticmaala baraha bulshada ay kordheen kuwaasoo ka faa'iideysanaya e-learning-ka ama koorsooyinka online-ka ah inay kordheen 40% sanadkii 2026 taasi waxay muujinaysaa in fursadu ay tahay weli mid furan balse khatartu ay tahay algoritmiska social media kaasoo kugu haynaya madadaalada kaliya kaasoo loogu talagalay hadba inuu kugu haayo application-ka aad isticmaalaysid waqtiga ugu badanna uu meesha kaaga lumiyo balse qofkii fahma in algoritmka loogu talagalay kaliya inuu qofka meesha uu ku haayo uu madadaaliyo waqtigiisana uu meesha uga lumiyo isla qofkaas ayaa noqda mid ka faa'iideysta algoritmka kana dhigta faras asaga u shaqeynaya saaxib internetka waa bad aad u weyn haddii aadan dabaal aqoonin way ku liqaysaa waxaad arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaasoo habeen iyo maalin live ku jira kuwaasoo caytamaya qabiil aflagaadeynaya kuwaasoo saameynaya jiilkeena soo socda ee yaryar bedelayana dhaqankeena soo banaa ee Soomaaliyeed iyagoo isweedarsanaya cay iyo anshaxumo joogto ah habeen iyo maalin ah midaasi waa khatar aad u weyn oo ku soo wajahan jiilkeena soo socda haddii aanan ku baraarugin oo aanan ka hortagin saameyn aad u weyn ayna u yeelan doontaa mustaqbalka dhow ee soo socda laakiin dhanka kale waxaa jira kuwa ka faa'iideystay fursadan dahabiga ah ee social media iyagoo wax ka bartay ka shaqeysta dadkooda iyo dalkoodana ku caawinaya iyagoo u isticmaalaya inay naftooda ku horumariyaan dadkoodana ay wax ugu taraan tiknoolajiyadu waa faras aad saaran tahay ha u ogolaan inuu meel kasta uu ku kaxeeyo balse adigu jihey diinteena islaamku waa diin inagu dhiirigelinaysa horumarka isnidaaminta iyo waxqabsiga iyo guud ahaan ka guulgaarista nolosha Allah salawaatu Allahi wa salaamu alayhi ayaa ayad quraan wuxuu ku leeyahay wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaa'ika kana anhu mas'uula macnaha guud iyo fasirka ayadana wuxuu leeyahay haraacin waxaadan aqoon u lahayn maxaa yeelay maqalka aragga iyo wadnaha dhammaantood waa lagu weydiin doonaa oo waa laga su'aali doonaa tani waa digniin aad u weyn taasoo ku saabsan waxa aad daawato iyo waxa aad ku faafiso baraha bulshada inay saameyn aad u weyn ku leeyihiin isla xisaabtanka maalinta qiyaame taasoo caddeyn cad u ah in lagu weydiin doono wax kastoo aad daawatid iyo wax kastoo aad faafisid akhlaaqda muslimka digitalka ah ayaa ah qofka muslimka inuu noqdo qof mufiid ah wax taraya wax faa'iideynaya ee uusan ahayn mufsid mid wax fasaadinaya oo wax dhibaateynaya faa'iidooyinka iyo fursadaha
tiknoolajiyadda casriga ah ay u leedahay nolosha qofka muslimka ah. Midka koowaad, inaad awood u leedahay inaad dunida oo dhan kula tartami kartid adigoo gurigaaga jooga. Qodobka xiga, fursadaha waxbarashada oo aanan xadidnayn. Cilmi kastaad u baahatid, nooc kasta ha ahaado, luqaddu doono ha ku baxo, waxaad ka helaysaa internetka isagoo free ah iyo isagoo lacag ahba. Sidaas awgeed, cilmiga oo aan xadidnayn waa fursad kale. Barashada degdega ah iyo helitaanka cilmi diini iyo maadi nooc kastaba ha ahaadee waa fursad aad u weyn kaasoo aan ka helnay internetka. Faafinta qiyamkaaga iyo akhlaaqdaada wanaagsan iyo guud ahaan diintaada. Inaad noqotid safiirka islaamka, diintaada aad ku faafisid qiyamkaaga iyo dhaqankaaga soo banne aad dadka la wadaagtid adigoo adeegsanaya qalab casri ah iyo internetka. Faa'iidooyinka kale internetku ina siiyay ayaa waxay yihiin inaad baratid xirfado aad lacag ka samayn kartid, fududaynta xiriirada iyo connectionska, iyo inaad heshid macluumaad ama information waxtar ku leh adduunkaada iyo aakhiradaadana faa'iido ku ah. Si aan ugu faa'iidaysano fursadahan dahabiga ah ee nolosha internetka, waxaan samayn karnaa qodobka koowaad, digital detox. Iska xir internetka 2 saacadood ka hor inta aadan seexanin. Audit your feed. Wax kastoo aad daawanaysid, audit ku samee oo dabagal oo la soco. Unfollow dheh wax kastoo aan waxba kugu soo kordhinaynin. Dabagal ku samee cinwaanada iyo dadka khasaaraha kugu keenaya noloshaada. Xirfad cusub baro, naftaada wax u qabata, adigana horumar ku horseeda. Niyadaada hagaaji oo isticmaal internetka mid naftaada aad ku anfacdid, dadkaaga iyo dalkaagana aad ugu gargaaraysid. Haddii niyadaadu ay sidaas tahay, wax walba aad samaynaysid waxay ku yihiin cibaada. Horta ma isweydiisay dadku maxay ka heli doonaan markii aad dhimatid barahaaga bulshada? Masawiro iyo muuqaalo aad kala xishoon lahayd inaad kala hortagtid Rabbi subxaanahu wa tacaala, mise xikmad iyo waxtar kaasoo aad ku soo kordhisay dadkaaga, kaasoo hagaya oo ku toosinaya jidka toosan. Saaxiib, taleefankaagu waa markhaatiga nool ee ha u ogolaanin inuu kugu rido cadaabta. Ha u ogolaanin in taleefankaagu uu kaa dhigo qof maran oo ruuxdiisu ay dhimatay. Ogow, waxaad tahay khaliifka dhulkan ee ha noqonin maxbuuska screenka. Taleefankaaga iyo scrollinka maxbuusa u noqonin. Ogow kartidaada iyo qiimahaaga. Haddii aad rabtid inaad ka mid noqotid jiil fahamsan sida looga faa'iidaysto internetka adigoo ilaashanaya akhlaaqdaada iyo qiyamkaaga muslimnimo, ku soo biir SG Community. Waxaan nahay dhalinyaro kuwaasoo go'aansaday inay ka faa'iidaystaan fursadahan dahabiga ah ee internetka oo ay u koraan maskax ahaan, muuqaal ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo guud ahaan horumarka nolosheena. Tiknoolajiyadu inaan ka dhigno mid anagoo aan isticmaalayno oo aan ka faa'iidaysanayno oo aysan iyaduna isticmaalin. Waxaan nahay hoggaanka jiilka soo socda ee mustaqbalka. Nagu soo biir oo ha seegin fursaddan. Nala kor. Ugu dambeyn, tiknoolajiyadu ma xuma, waqtiguna ma xuma, ee waa hadba sidii aad adigu u isticmaashid. Waxaan ku weydiinaa su'aasheedii ugu dambeysay, tiknoolajiyadu ma adiga addoon u ah mise adigaa sayid u ah? Ka bax addoonnimada tiknoolajiyadda, ha u noqonin maxbuus taleefankaaga, ee u noqo sayid adigoo isticmaal aysan ku isticmaalin. Ka dhig mid adiga ku adeegaya naftaada iyo noloshaadana horumar u horseedaya. Asxaabtayda qaaliga, waxaan inoo ballanaa videogan video xoga insha Allah. Waxaan rajaynaa ka faa'iidaysanay fursaddan dahabiga aan ka faa'iidaysano oo aanan khasaarinin insha Allah. Subscribe sar, like sar videoga. Waxaan inoo ballanaa videogan video xoga insha Allah. Mac salaam.